waxaynu gelaynaa bakhtiyaar nasiib. Bakhtiyaar nasiib baynu gelaynaa, bakhtiyaar nasiib baynu gelaynaa diyaar garooba. Bakhtiyaar nasiib baynu gelaynaa. Waddadu waa laba dhinac. Waddadu bakhtiyaar nasiib baynu gelaynaa, bakhtiyaar nasiib. Waddadu waa laba dhinac, waa aragtaan. baabuurta imika qaar baa xaggaa ka soo socda ee qaarna xaggaasay u socdaan. Hadda fiiri, waynu mar dhowaynu bilaabaynaa. Bakhtiyaar nasiib baynu gelaynaa. Baabuurta midigtu hadday badato waynu tirinaynaa. Imikaynu bilaabaynaa. Baabuurta midigtu hadday badato golaha baarlamaanka waxa helaya markan hadalka dhammeeya baynu bilaabaynaa. Baarlamaanka bakhtiyaar nasiib baynu gelaynaa. War baskan yaa nagu gudbay. Wariyaha Ilaahay garee. Baskaasi hayna dhaa Facebook, baskaasi hayna dhaafo, baskaasi haynaga dhaqaaqo, baskaasi haynaga dhaqaaqo. Nasiib baa la kala qaadaya, nasiib. Nasiib baa la kala qaadaya, baski wakaa haynaga dhaqaaqay. Markan hadalka dhammeeyo, 10 gaadhi baynu tirinaynaa, labada dhinac ka yeeshaa. Labada dhinac ka 10 gaadhi noqdo, dhinaca midigtu waa waddani, dhinaca bidixduna waa kulmiye. Xaggaa imika basku waa kulmiye, xaggaa basku ka yimid, xaggaa kalena waa waddani. Markan hadalka dhammeeyo, 1, 2, 3 baan odhanayaa, 10 gaadhi halkay u maraan ayaa golaha baarlamaanka helaysa shirgudoonka. 1, 2, 3 1 kulmiyaa baa maray, 1 waddaniya baa maray. 2 iyo 2 la kala qaatay, 2 iyo 2, 3 waddani, 4 waddani, 5 waddani, baaskeeladu kuma jirto, 5 waddani, 6 waddani, 4 kulmiye, 5 kulmiye, 5 kulmiye, 5 kulmiye, 6 waddani, 7 waddani, 7 waddani, 7 waddani, 6 kulmiye, 6 kulmiye, 8 waddani, 7 kulmiye, 8 kulmiye, 9 waddani, 10 waddani! Yes!